qofka oo professional u leh hadaa raadisid wax fiican waa ku dhismi karaan laakiin hadii oo dhaqaalihi oo macnaha oo adiga ehel ahaan oo tiraad annakaana macnaha wax ay dhisi karo dadkayga aqoonyarada ka mid tahay oo hadda baladka oo soo sida injineerada oo ugu soo bateen oo aqoonyaradana oo ku daba socoto muddooyinkii u dambeeyay waxaa gudaha magaalada Muqdisho ku soo badanayay dhismaha guryaha iyo dabaqyada dhaadheer kuwaasi oo xilligan noqday kuwa laba jibaar ah marka dhexmareyso xaafadaha uu ka kooban yahay degmooyinka gobolka Banaadir waxay indhahaagu qabanayaan dhisme guri ama dabaq ka kooban dhowr biyaano oo markaasi la bilaabayo iyo kuwa markaasi gacanta laga qaaday dhismahaasi tirada badan leh ayaa haddana waxaa barbar socda dhibaato xoog leh bilihii aynu soo dhaafnay ayay ahayd markii dabaqyo ku yaala magaalada kuwaasi oo ka koobnaa dhowr biyaano ay soo dumeen waxaana ku nafwaayay dad shacab ah iyo sidoo kale shaqaalo markaasii ku howlanaa dhisidooda halka kuwa kalena ay ku dhaawacmeen waxaana suuragal ah in markii ay indhahaagu qabtaan dhismahaasi tirada badan leh ay maskaxdaadu ku soo dhacdo su'aal ah maxaa xilligan keenay in dhismaha guryaha ay aad u tirabitaan ma qolo gaar ah baa jirta oo fududeynaysa arrinta dhismaha guryaha su'aalahaasi jawaabahooda warbixinteenna ayaad ku daaban doontaa magaalada muqdisho waxaa si aad ah looga dareemayaa inuu ka socdo kobac dhisme oo tiro badan dhismaha guryaha iyo dabaqyada ayaa noqday kuwa isdaba joog ah maalin waliba dhismo hor leh ayaa laga bilaabaa xaafadaha degmooyinka gobolka banaadir sarakaca dhisidda guryaha ayaana soo ifbaxay sanadihii dambe iyadoo dalka haatan uu ka jiro isbeddel dhanka dhismaha ah injineer cabdiraxmaan mikael cabdi isaaq oo ah injineer muddo ku dhow 20 sano ka shaqeynayay dhismaha guryaha iyo nashqadeyntooda ayaan ka wareysanay waxa xilligan keenay in ay laba jibaar noqdaan dhismaha guryaha iyo dabaqyada dhaadheer waxay ka qaadanaysaa bilicda magaalada ay ka mid tahay iyo magaalada aan xiisadeeda oo bilicda kusoo kordhayso iyo dadkii oo macnaha hadda meel burbursan qofka markuu ku nool yahay iyo meel oo dhisan oo bilicdeeda isku mid maaha way kala tahay meeshaan hadda markay ay oo tahay 10 guri oo ka wada dhisan dabaqyo ah qaabka oo macnaha lagu nool yahay iyo qaabka guriyaha burbursan lagu nool yahay isku mid ma aha way kala fiican yihiin injineer guriyaha ay maal galiyeen shirkadaha gaarka ah iyo guriyaha sida caadiga shaqsiyaadka ay maal gashanayaan kee baa fudud isidooda waxaa fudud guriga oo shaqsiga oo maal gashanayo aa fudud markay shirkadda markay qandaraaska ay qaadato horta wax walba ayadaa isku koobays birta ayadaa keesaheysa bir meel u taalo waa inta ay gelinaysana in ayada u tiro kooban waa tiirkan haddaa loogu talagalay inuu culayskiisa uu qaado lix biyaano inta biroo la gelinaayo waa wax kooban waa oo xisaab ah waa haddii tiirkan loogu talagalay laba iyo toban bir in la geliyo oo kolomkan loogu talagalay wuxuu ku gelinaa qofka birtiisa asay u taalaa shamindada asaa soo degsado wuxuu asiga maskaxdiisa ka soo maago uu kuu gelinaa mana ka hadli kartidoo ma dhihi kartid anig guri dhisanaa iga taqaanaa bas soo ku dhisi lahay bas soo ku dadaalaa an guri dhisan iga fiir soo ku leeyay laakiin wixii gelinaayo shaqo kuma leedeed dhismaha dabaqyada dhaadheer oo si xowli ah ku socda ayaa haddana waxaa jirta dhibaato kale oo ay geystaan waxaa marar badan dhacday in ay soo dumeen dabaqyo ka koobnaa dhowr biyaano kuwaasi oo waxyeelo gaarsiiyey dad shacab ah injineer cabdiraxmaan mikael oo aqoon buuxda u leh arrimaha dhismaha ayaa isbarbardhig ku sameeyey kobaca dhisme ee dalka ka jira iyo dhibaatada ay geystaan waxaa kalifaayo horta gurigan marka oo nin injineer loo dhiibo oo aqoon leh waxaa la rabaa horta in la weydiiyo gurigan meeqan saari karaa inta gurigan uu saari karo haddow G+1 uu yahay guriga wax lagu talagalaa jirto marka hore guriga haddoo G+5 ka badan ma saari kartid G+1 ka badan ma saari kartid in qofka loo sheego haddaa intaas gadaashay aad saartid wixii ka yimaado adiga waaye in la yiraahdo ma la dhahaayo waxaa la leeyahay nin walba waxau leeyahay asagoo gurigan afsad G+4 leh oo qaadaya aa leeyahay G+9 aa saaranaa waa 5 biyaano kale aa la dul saaraa mana qaadi kara awooddiisa ma laha okay marka hore uma lagu talagalay in intaas uu qaado aqoonyarada ka mid tahay oo hadda baladka oo soo sida injineerada oo ugu soo bateen oo aqoonyaradana oo ku daba socoto meesha waxaa ku jirto ehelnimo iyo isxigsi
هذه قفك أذيك دخاليه أهتهاي ستد أقانت قفك بروفيشنال أول حد درج ست وحفي عن وقود اسمه كران لكن هذه دخاليه أو معنا أذيك أهل هان أطراد إنك أنا معنا وح يسكر أن دت كي أصلا شغالك يسكر أو برف براتيكال كيس فيرنن و إنجنيير وش هم عادوا كصباحي كلية أطراد إن وحاس وحكي ما كرو إن علاضة بدنا كي ما كرت كوبا عاد اسمه إيه كجرا دلكا أين أوبذيهن الدبقية ذا دار وحاي قيبوين كقاتان قروح ذا إيوه بالعسو علنتا عاصمة دلكا فإساعدا إبراهيم شبل تي في مقدشو كدورو حرمدا بلاها أنليميتد كاديه قدميس حوار سري إيو قيمة جبن كوشو بشان يتوبان دولار أو كليا أو هيل أنليميتد داتا إنترنت يو كوهاد الآن كادمانين مدبلا وغشو بأي دهب كور نمبر كحديك هال إبرهال أفرقيس